ganacsiyada Soomaalida ee waddanka South Africa waxa sanadba sanadka uu ka dambeeyo ay u sii gudbayaan heerar kala duwan oo waxa Soomaalidu ay ka baxayaan dukaamadii laga furanayay meelaha tuulayaasha iyo waxyaabaha la midka waxaana u gudbayaan imika ganacsiyada waaweyn maanta waxaan ku sugnahay xarunta shirkadda Somgas ee gaasta ka ganacsata ee ku taala magaalada Cape Town shirkadaasi waxa iska leh oo aasaasay خضر عبد الرحمن اسموه خضر أدبك هو سلام يا سيدك الله عبد السلام وما حصلت هاي كسر دوا سوم غاز كيب تاون حرمت ده هي سوم غاز كنت على مجال ده كيب تاون ما أنت واحد جوكتا قريبتي حرمت ده هي سوم غاز قريبت أكاب حان هامن ك أوبحية ورشدها يو تولوين ك يو حافظها مدام أو أي برتمه مجال ده كيب تاون كنت على أبسلان سومغاس إم سحر وموضوع مركز سيدنا وكلا أيها كل هذه قبل كويسترن كيب قبل كويسترن كيب وحن كل أنا هاي قبل هان سجال حرمات حرمها كلا قيب سن حرمه وحيا لا تنجدي ووينا كيتك حرمه وحيا لا بويذه أو في الجريني حرمت دحنا وحرمت هدا عن جونا أو شق هذا بدن وحرمت وحنا يكسو الدجان وحنا يكبحن marka waxaan ay ku taalaa meesha dry board loo yaqaan ama dekada qallalan ee ku darso oo Somgas marmarka qaar kood waxay supply gareeyneysa meel ka baxsan Western Cape oo dhirada qaar kood waxay nooga imanayaan Namibia qaar kood waxay nooga imanayaan Swaziland qaar kood waxay nooga imanayaan Lesotho waa marka uu gas shortage ka jiro gaasku uu kala go'o een marka hore gaasta idinku xagga ka keentaan khadaro ee Absalan wadankan wuxuu qaybsamaa laba qaybood dad dibadda gaaska ka keena oo shirkadaha waaweyn adduunyada ku xiran iyo dad gudaha ka shaqeeyo local ee kambaniyada waaweyn ee dibadda ka keena oo kaydkoodu u yahay meesha la Saldanha Bay takada ee kambaniyadaas anaga xiriir la siileenahay waxa markay markabka ku keenan anagana waxaan u qaybinaa dadka oo bulshada bableeshka 6 milyan ee Western Cape ku nool in gormad bilowday markaa shirkadda Somgas Somgas waxaan aasaasay 2014kii 2014kii in sidan qiyaasayo dhalinyarada soo tahriibtay baad ka mid ahayd muddo dheer baad South Africa joogtay markii hore ganacsiga xageed ka bilowday Absalan ganacsiga meel hoosaan ka soo bilaabay ganacsiga waxaan ka soo bilaabay tuulo tuulooyinka ka mid ah South Africa gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Mufuleni iyo Estran noloshii tuulada waxaan ka soo dhamaaday 2010kii markii ay dhacday maalinkii ugu dambeeyay dukaankayga in la boobay maalinkaas wixii ka dambeeyay ayaa waxaan qaatay inaan noloshayda bedelo oo ka bedelo ku tiirsanaanta inaan tuulo iyo dadka madawga la macaamiltamo ka bacdi baa waxaan bilaabay inaan kambaniyada waaweyn xiriir la yeesho kambaniyadii baan shaqaale soo noqday kambaniyadii baan fahmay waan dhexgalay markaan experience yeeshay oo aan kambaniyadii habka ay u shaqeeyaan aan fahmayna waxaan ku fikiray inaan sida kambaniyado kale aan kambani aasaaso een hadii dhinacan aan u yara dhaqaaqno khadaro haamaha gaasta lagu keenaa waa kuwan een marka maydinka gaasta ku cabeeya ha haamankan hadda Absalan gaaska ku jiraan waxa waaye waxa 48 baa la yiraahaa haamankan haamankan aniga feel gareya way kuwan waa haamanka waa levelka ugu sareeya ee qof gaaro waa kuwa ugu waaweyn waa kuwa ugu waaweyn oo marka ay isticmaala warshadaha way warshadaha productiga soo saara ee kambaniyada waaweyn ay leeyihiin ee South Africa waxaan la macaamiltamaa oo hadda macaamiisheeda kamida kambaniyo waaweyn sida kambaniga Toyota ee kambaniga hadda aan dhexdeganahay oo Soomaaliya markii la joogo loo yaqaan DP World laakiin South Africa magaceedu yahay Transnet oo kambaniyada ugu waaweyn oo tareenada iyo warshadaha dhan gacanta ku haya marka maadaama oo kambaniyadu waa weyna ay waxa u baahan yihiin facility haa haa mar walba wax inay heli karaan on time dadkan wadanka joogana sideenoo kale dad firfircoon ma aha waa dad afar bari ama shan bari baa la shaqeynaya saacadu markay 4 o'clock ku dhacdo waa la xiraya albaabada loo laabaya
kambaniyadiina facility noocaas ah wax ka badan bay rabaan oo ilaa habeenkii baan naga sablay gareynaa ilaa habeenkii markaa waa shaqaysa aniga sida igu badan cabsalaam waxaan shaqeeyaa 16 saacadood shakhsiyan mise kambanigaaga somgas kambanigaaga somgas 16 saacadood buu shaqeeyaa laakiin shakhsiyan baa aniga jeheeyaa shaqada waxa kaloo aad ii sheegtay mar dhaweeyd aanu sheekaysanay khadaro in sidii aad u soo gashay waddanka South Africa aanad meel looga dhaqaaqin adiga cabsalaam 2009 baan South Africa imid 2008 aakhirkeedaan imid 2008 ilaa 2023 maanta laba inoo ah ma noqonin way meel laba umad meel laba ogama bixin magaalada aan joogay Cape Town cabsalaam target baan lahaa family-ki iyo dadkii oo indhaha igu soo wada hayay oo kulligood nin walba target aan u ahaa dhalinyaro iga yaryar oo waxbarayay oo jiilal aan soo kicinayay iyo aniga oo target-kaygu ahaa maalinka aan noqdo nin dhinac walba balance ka inaan ahaado oo aan ku tiirsanayn gacan qof ka dambeeya hadafkaygu kaas buu ahaa alxamdulillah hadda maanta waan gaaray shirkaddan maanta hadda aan dhex joogno ee somgas waqti badan iyo juhdi badan iyo fikir badan aan geliyay oo maanta success ah dhinac walba way ka balansa garaysanta lagu dhihi karo haddii kayd ay tahay iyo haddii ay tahay ganacsigaba maanta wixii ka dambeeyaan noqon karaa oo dadkii intaan tagaan dadkii u warrami karaa in dalaalaa uu gaadho meesha uu rabo way kuwan waaweyn waxaad tidhi kambaniyada waaweyn ayaa isticmaala kuwana waxaa qiyaasayaa waa kuwa ugu yar kuwan waa kuwa ugu yar cabsalaam 5 kilo baa la yidhaahaa waa 5 kg waxaa ku filan tahay rag dadka sangalka waddankan aan joogno dee nin iyo naag baa isqaba cadaan aho oo waayeel ah ama laba qof baa guri ku wada nool labadaa qof ee guriga ku wada nool waxay u baahanyeen wax dhaqso ay wax ugu karsadaan haanta 5 kilo ay kaa karanay inteeba haynaysaa markaa tan oo kale plus minus bil ilaa 21 ilaa bil hadda sida qofku u isticmaala haddii aan ku weydiiyo khadarow raggiyaa wada timaadeen qaar baa weli dukaamadii ku jira ku yaallay meelaha isku raranta iyo dhulkan madowgu uu degan yahay ee halista badan leh adiga sideebay kugu suurto gashay waad ii sheegtay oo markii dukaankaagii la dhacay baad magaalada soo gashay laakiin qofka doonaya inuu heerkaa ka gudbo oo heerkaaga uu soo gudbo maxaad kula talin lahayd cabsalaam waxaan kula talin lahaa horta waa number one horta qofka inuu go'aan qaato oo go'aan leeyahay oo uu qaajo iyo dhereg labadaba uu u samro number two inuu yahay qof waxa hadafka uu qorsheystay waqtiga uu gelinayo iyo sida uu calaashaan isagu uu dadaalka u muujinay ay dhab ka tahay qalbiyan ay ka tahay marka haddii aad dadaasho oo go'aan badan aad yeelato marka horena aad ka fikirto incomeka lacagta kusoo galaysa iyo waxa kaa baxaya mar walba waxa kaa baxaya ay yar yihiin waxa kusoo galayana haba yaraadaane aad qorshe u samayso oo qorshahaagu uu yahay mid saxa guusha waad gaadaysaa number one guusha waxa waa inaad u samirto dadkeenna soomaalida ah waxa ay u badan yihiin inayna samirayna lahayn oo qofki doonaya inuu maanta bilaabo berrina taajir inuu noqdo waad qiyaasi kartaa 2014 iyo 2023 waqtiga u dhexeeya maalmo kala duwanaan soo maray oo midabo kala duwan leh waxaan xasuustaa kambaniyada waaweyn markaan tago xafiisyada qaarkood waa liiga celin jiray in aan xitaa la hadlo iska dhaaf manaajarka gabadha sekreteerka xafiiska igu celin jiray maantana marka aan tago xafiiska xitaa ma aha ilama hadlaya director waxa ila hadlaya milkiile ninka kambaniga aasaasay yaa laga yaabaa isagoo xafiiska ii sii taagan oo qadar ma soo galayla inaan erida soo istaago marka waxa waaye waxay arkeen habka aan u shaqaynayo habka aan ula macaamiltamayo habka aan isaga ilaalinayo lacagahooda inaan aan waxba kala fakanaynin inaana meelna u soconin iyo visionka aan leh targetkayga inuu ka weyn yahay waxooda guud ahaanba sirta soomaalida ee ganacsiga South Africa khadaro sidaad ka warhayso waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay in macaashkooda uu yar yahay oo dadka kale ay kaga badiyaan iyagoo waxa alaabta ay ka macaashayaan aad iyo aad u yareeya adiga ganacsigaagu saameeyey maya cabsalaam ganacsigaygu saas waa ka duwan yahay ganacsigan hadda ani aan ku jiro waxaa maamula kambani baa maamula korka kambani baa naga haysta nin walba oo gaas gadaya wuxuu ka mid yahay gruub ku jiraa gruubkaana waxaa jirta qiimaha loogu jaangooyo oo qofku uuna samayn karin qiimaha qiimo ka hooseeya waxyaaba adiga qof saaxiiba oo cabsalaan oo kale waxyaa gadanaya aan si qarsoodiya u sii waadici kartaa laakiin official qiimo aana ka dayi karin baa jirta oo raydka wadankaoo gaaska waddanka oo dhan la siiyo mana jirto wax isku eri ah oo ruuliskeennu ugu adag yahay maanta qof intuu iska soo qaado inuu gaas iska furto gaas meel iskala fariisto ma dhici karto ruulka aad u adag khadarow markaa
هذا واحد كورنتها سومالي كله وهاوشان غاز كوتشرتها سيدا هذا كله متشران يجونا ده أنا أنا أبو ري أو أنا عن فكرتي يا شرعي يا قرشه أنسي ما قف سومالي أو هذا أنا ماشي عن غاز كتجوا سوود أفريقيا كتجوا مجرو معناها the challenge أنا ما أنتوا حن مستوى حن يلا والحن سمعنا هاي تذكر عدانك أو local حن غاز كجرا كل يوم حيجا سريان إنك مركب ككوكينا يا أو دكتور سو يستأجرنا يا أو استورة وين سمية أو ترلين ككهلا لكن كم بنيه ذي يركب سود أفريقيا وحنا معناها وحي قبطان ونوان قبطة فسيلة تيجي حيان ونوان هيا مشي مدي بقديها كجرون كتوس تونا عبسلان غاز كبمجرينا يي وحواي وحول بقى فسيلتي أو غاز قصية عمرنا الصومالي وحكوي على صوم غاز أو مجا عن كوا لقنا مجا على صوم غاز لو حنو سميجي وجدل وحواي إن S O M Y كمان يا مجا عيسى S O M أنت كلا ورا عيسى إن الصومالي هيبان غير حياة فجارياش مركان فديه أو يهري على تابلك على مدى نن صومالي هيسكلا كمان إن حاجة شغالة امس قف وكوش غير هذا ماشين عن جوجنا وحرون ترى حاسي برمنتي الله بيو تمن قف يا أوبريتر مالها كلنا مالها كلا وكلا دودوينهن مالها بعتنا كشقيسة مالشان يتمنى كشقيسة تبي حرون توين الدور بقول قف كشقيسة تعس وابويدها ماشين لقوب مقرين له إن امس صومالك شغالها شغالها هذا سي برمنتي إلا شقيسة صومالي ذا وحوي وأفر صومالي ذا ما بدل لمبرهان صومالي ذا ويريهن sababtu maxay tahay marka ma iyaga doonaynin mise shaqadan aan qaban karo laba arrimood ayaa jirta cabsaraano waa mid ee Soomaalida haduu nin Soomaali ku shaqeynayo coastigiisa waa badan yahay oo lacagta ay kugu shaqeynayaan dadka wadaaniga ah iyo dadkan kale ee foreignka ah way ka qaalisan yihiin waa number 1 number 2 na Soomaaligu wuxuu isku dayaa in uu kula challenge gareeyo naqshada ka xado ama naqshada inuu ka xado ama in uu gooyo u cudurdaar fara badan iyo maanta kan baanahay iyo saacadahan badan ma shaqeyn karo adigi wuu dismoral ka dhigaya marka ma loo oran kara Soomaalidu deeyaga door bida in ay ganacsi ay leeyahay samaystaan haba noqdaa dukaamada yar yar micnaha qofka Soomaaliga hankiisu waa ka weyn yahay Soomaali kale inuu shaqeeyo absalaan waxaan galeynaa qaybta xarunta wax lagu fiil gareeyo iyo mashiimada meesha ay yaalaan soo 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 hama marka wala soo celiya soo ma aha marka gaas ku dhamaato ha ha wala soo celiya absalaan haddana waxaan ku tusayaa qaybta mashiimada mashiimada gaaska lagu cabeeyo waa kuwan way meeshan ayay yaalaan halkan hadda aan joogno waa mashiimadii wax cabeeynay waxaan joognaa qaybtii mashiimada way waxa gaaska waxa cabeeynaya waa mashiinkan ha ha marka gaaska ka soo qaadayaa awood hal absalaan gaaska wuxuu ka soo qaadayaa beeb wuxuu ka soo qaadayaa beeb soo hoos maraya way ka bacdu waxa lagu qabanayaa haanta shantii waa qaabka lagu cabeeynayo haanti baa la soo qabanayaa waa lagu cabeeynaa waa sidana lagu shubayaa sidana lagu shubayaa haanta marka taa u xidho kadib waa soo qaadaysaa ka bacdi waxa sameynaysaa haanti marka ku xidho mashiinkii iskeelki baa shidaysaa oo sidoo kale waa miisanki waa miisanki afka qaraada si loogaado marka inta ku dhacaysa inta ku dhacaysa ka bacdi haanti baa saaraysaa marka aad saarto birtu waa 8 kilo iyo jajab waa ina 0 garaysaa waa ina 0 taabataa 0 waa ina ka dhigtaa marka 0 garayso ka bacdi baa mashiinka shidaysaa oo wax ku fiil gareynaysaa uu bam gareynaya marka haan walba de intii loo qoondeeyay baa intii loo qoondeeyay ku dhacaysa marka nambarka uu iskeel ku soo qoro 5 kilo baa ku dhacday automatic sagaas ka jiraa in khabaro todobaad kii oo kala hadda tusaale ahaan soo qaado gaas intee leg ba marka som gaas ka baxdo ayaysa excellent kolba horta waxaan ku xiranay sida suuq uu yahay suuqu mar high waaye mar low waaye oo uu isba bedela laakin average kana anaga aan bixino waa ila 10 ila 60 tan baan bixinaa weegi 10 ila 60 tan ila 60 tan ma sha Allah bishi kama soo hoos oo kama soo dogno kolba waa sida suuq uu yahay marra waxa laga yaabaa inaan gaadno de ma sha Allah de marra waxa laga yaabaa suuq inuu isagu isgafo haa haa adi shaqaalaha tigeeyay marka ugu badan tahay isticmaalka gaas qabooba xilliga qabooba xilliga qabooba oo dabcan de guriyihii lagu diirsanayo aad weyn hadda matalan de low sharing baba jiro hadda waxay noqotay qudul daruuriyad oo de ninkan gaasaysanin de gurigiisa cunto lagama karinayo haa waxa lagu qasban yahay inay maadaama korontadii waddanka ay noqotay low sharing oo maalin marba xaafad la dhiminay 4 saacadood aan khadaro hadii aan ku weydiiyo ugu dambeyntii Soomaaliya ka timid dabcan South Africa timid
وتسوي تهريب تي محا أقوينا أتكبر تبع دولنا هاي ساوث أفريقيا وحا أقوينا أن كبر تبع دلقات قفك إنه دلقات نج لأنه قفك أن دلقات لهين كمان ولان كرو ملا الدنيا لأنه وودن مالنا والودعية مالنا والجان الحين يا مالنا والقواعية مرة ولا الكابل اللي دلها وودن مشكلات ده مركب قفك دون السمر يا دلقات لهين كمان ولان كرو مل والب يا معلومة بدن ود معاش يساس معلومة بدن معلومة فرحة ذات يا معلومة نحلة أنت وارك يسا لكن فرحة ده بدن واحد لقى جد بينه يو سوور كسود أفريقيا لا يوجد بينه يسريت اسمه له سوور كلا يوجد بينه يو وحول بدن يعني أنت بدن فاك نيوز أنت بدن سجاشن يا سجال ونجا ونجا بدن حمانت وحلوة سجاشن يا سجال ونجا لكن ده أنت بدن وحلا مغلاسات شاك تي دلك يدعى يو جبنينك سومالي ده لوجي سوما ومرك الله فيريو هر مرك يا واحد كسر ما ينلي يو واحد عن سود أفريقيا سومالي ده كلا كلن يا سيد اللوجي سود لوجي واحد سوحو نقني عبسلان وزيرو 99 ونجا بدن يا بعض ما هتصنتي قول بكرة تشيني يا سلوك على عبسان وهجاجين تاسنا وحكرنا بقشة دي ما أنت عنو كل نمت حرنت جود شركة دا غاز تا سوم غاز برنامج كنا ينتهي سكودي ينتهي ندي بكل ما ينو نبتقليه